aad iyo aad bay farxad noogu tahay runtii in sanad guuradii 2023 maanta isugu nimaanay Columbus, Ohio. Runtii aan annagu xuseynaa runtii dowladda Puntland runtii aasaaskeedii horumarteedii waxa ay soo gaartay wixii qabsomay iyo wixii dhimanba runtii farxad bay noo tahay. Marka waxaan ku codsanayaa qofka inuu sacab la tumo barta marka uu horeysa. Masha Allah, waxaan rabaa runtii inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo runtii dadkii runtii laf dhabartii u ahaa xafladan inay qabsoonto. Ay runtii kow ka tahay walaasheen Hibo, runtii Hibo jazakallahu khayran abaayo, runtii dadaalkaaga iyo firfircoonimadaada waa wax midii suurta gelisay waaye. Walaalkeen Yuusuf waa joogaa Yuusuf isagana aad baa Yuusuf isagana ugu mahadcelinayaa. Walaasheen Muudo Cali ayadana way joogtaa amalna aad baa ugu mahadcelinaa Muudo. Walaalkeen Deeq Cade, Deeq Cade isagana waa fadhiya aad baa ugu mahadsanayaa Deeq Cade. Firdowsa Cali Gaas ayadana baa aad baa ugu mahadcelinaynaa. Samsam aad baa ugu mahadcelinaynaa runtii dad badan oo runtii xafladan qabanqaabadeeda qayb weyn ka qaatay. Waxaan rabnaa inaan u mahadcelino runtii miidiyada maantana la jooga Somali National TV aad baa ugu mahadcelinaynaa, iyo walaalkeen Shaciye TV isagana waa naloo joogaa. Runtii xaflad insha allah dheer, fanaanadeena waa noo joogaan, abwaanadeena waa noo joogaan, culimadii waa noo joogaan. Runtii xaflad aad iyo aad u qurux badan baa insha allah noo soo socota. Marka waxaan rabaa inaan ku wareejiyo walaashi Kowsar insha allah, iyadana xoogaa qodobo yar taaban doonta insha allah, kadibna xaflada waa bilaaban doonaa insha allah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شعب الصومالية مدن يال إيه مروين وحن مركور إذا كنت سلام يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام كدي وحشرفنا إن المانتة ودبال دقينو هنان دولة ذات أمني هرسع الدولة ذات أنا قوم مانتة هل هي سنة هل عنا الصومالية ومالن قيمة بدن ومالن تي أيدلة تي دولة الجبلات كي أهرئي الصومالية waxa hubaal ah Puntland intaanay ku soo gaartay israac minnaan bulsho wada shaqeyn ay ku dheehan tahay jacayl dowladnimo. Maanta waxaan rabaa inaan xasuusiyo waxay ku aadan tahay taariikhda 21-ka August, laakiin Puntland waxaa la aasaasay 1998 August 1st baa la aasaasay. Marka waxaa u dabaaldegaynaa caawa oo annaga dhan halkan iskugu imaanay inaan maaragtay dadkii soo dadaalay, dadkii soo harjaday, ee maaragtay waxa soo hawla soo qabtay amnigaas iyo sharafta soo diyaariyay inaan annagana tusno inaan garab u nahay, inaan la shaqeynayno meel kasta adduunka aan ka joogno. Caawa barnaamijyo badan oo kala duwan baa ina sugaya. Waxaa ka mid ah fanaaniinta sida Ismaaciil noo sheegay iyo shuuqda dhammaantood. Hadalkuma sii dheeraanayo, mar labaad waxaan rabaa aniga Ismaaciil Atorn Ismaaciil oo caawa halkan idin daadihin doona barnaamijka mar labaad inaan mikrofoon ku celiyo. Kusoo dhawa Ismaaciil. Maasha Allah, aad baa ugu mahadsan tahay walaashay Kowsar. Insha allah marka hadeer waxaan saa ula socotiin weligeenba waa runtii waa xasuus dowlad goboleedka Puntland, laakiin haddana dad Soomaaliya baa nahay. Marka qaranimadana deba wax aad iyo aad noogu dheer. Marka labadaasba laba wax oo runtii laisla qaabili karo. Qofka isagoo dowlad deegaankiisa aad iyo aad sharafteeda iyo mudnaanteeda siin kara, buu hadda qaranimadiisa iyo Soomaalinimadiisa runtii uu ka tegeyn. Marka hadeer waxaan codsanayaa qofkasi inuu istaago heesta calanka Soomaaliya insha allah, ba hadeer ku bilaaban doonaa insha allah.
إن شاء الله سيدا دخان كنو أبا ولي جيد با رنتي آيادة قرآن كإن لغو بلا بحفلات كستر رنتي وحادي لغو بهين هاي مارك إن شاء الله فرحد واحد نو أمانت إنو نغو تشوغو شيخينا مقالة دا ألو دو سعوتين إن شاء الله وحفلات كستر إي رنتي وحكستا مقالة دا كدعا وقيبت أوه ريكا شيخ مختار إن شاء الله إنو كسر دوادو. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا صدق الله العظيم. ما شاء الله ما أجمل من هذه الصوت. شكرا جزاك الله على الخير يا شيخ. هذا نوح ربنا إن نسي قدمنا هالكاس إيه كلمة ذي نوح ربنا هذا إن الميكروفون كسرويه شخص قال كوأ سومالي كمينة الحديثة رنتي مركز تنا أتاعن أرين كستو سومالي وده حيسة شخص قصو حلقة يبقى أول ردي مسك حدا ننسو كسو هذا دعي نوح وعي قدوميها لما سومالي ذا هالكان عاوي جوه ذا مقطعي أنت مقامبا إلى سرويه ونص عبية قدومي علي تامع. بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين دمان وحان سعاو وما هاد علينا يا سيدة وناكسن وغسو قيب قلين برشادة كنور كولومبوس وحي ما هاد نعيره شخصي هذا يعد حفلة النوس وأبابشانة أبوكات إسماعيل با شيغي دي أغنو غنو مهيو لكن عاو فرحت بقيت هاي إنان كسو غيب قرو حفلت دي لواتن يصدحات إنسان تقول دي كسو وراكتي دولة بدلان أساس كيدي إن آذي آد بان وقفر حسن هاي وحن قلو كفر حسن هاي وان ربا إنان تلمامو قبلها بدلان أو أيو رولتي حفلت إيسا جوغين إيسا قروح بغن لهاي هذي آد بهم أسدي intaas marka iraahdo waqtigu waa gaaban yahay baa la yiri horta Puntland dadka Puntland iyo deegaanka Puntland wuxuu leeyahay taariikh dheer oo aad iyo aad u magweyn waa dalka kaliya oo dalka macnaha Soomaaliya oo meesha boqortooyada ee Soomaalidu ay ka soo aasaasantay weeye welina ay ka jirto weeye boqortooyada marka aad aragtid iyo dhaqan ee Soomaaliyeedna wuxuu asal wuxuu yahay sal wuxuu yahay maamul iyo hoggaamin marka Puntland waa dal sidaas ah
oo taariikhda u leh maartay dhaqan suuban iyo hoggaamin waxaan ku garan kartaa anoo soo koobaya in marxalado badan ay Puntland soo martay markii ugu dambeysay raba dhowr meelood inaan ka taabto markii dawladda dhexe ee Soomaaliya ay burburtay waxa ahayd Puntland dadkii isku tagay dhaqankii boqortooyadii siyaasiyiintii iyo ummadii reer Puntland war hadii dawladda dhexe burburtay maxaa noodana maamul inay maarta dhistaan maanta waa ogtihiin oo iyadoo ay jiraan dawlad ay jirto iyadoo intaas oo dawladood iyo UN ay caawinayaan ba hal maamul in la dhiso waxay qaadataa 3 sano laakiin iyagoo aan cid caawinaysa jirin ba waxay ku guuleysteen inay maamulkii ugu horeeyay inay say dalkoodii dadkooda u badbaadiyaan inay dhisaan bay ku guuleysteen marka dadka Puntland taariikhdaas u leeyahay intii ka dambeysana madaxweynashii soo maray mid walba meel buu wax soo gaarsiiyay mid walba meel buu uga tagay waxay ahayd dhagaxa la isku dhiibayay ma ahayd xal dhig jiray sidaas ay ahayd Puntland arinteedu runtiina Puntland waxay maanta maraysaa meeshaad ogtihiin oo markaas fiirisid haykalka guud ee Puntland ee dhaqaalaheeda amnigeeda ciidamadeeda dhismayaasheeda haddii dawladaha adduunka kale bay la mid tahay maamul goboleed lama dhigi karo intaas oo dhana waxa soo gaarsiiyay dadka reer Puntland oo isku duuban madaxweynaha hadda u dambeeya Saciid Cabdullaahi Dani runtii wuxuu ku guuleystay ogtihiin dalka inay doorasho qof iyo codi ka dhacdo waa dhamaatay arintaas waa ku guursay labada degmo ugu horeysay ba hadda baa la qabanaya doorashooyinkoodii dadka Puntland marka waa dad isku tashaday maamulkaas Puntland wuxuu awood u yeeshay haddii Puntland tagto 18 gobol ee Soomaaliya dad aan ku nooleyn ma jirto marka waa hooyadii sidaas lagu yiri Puntland Puntland waxay badbaadisay kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah ayaa Puntland maamulkeed iyo xukunkeedii ku hoos badbaaday welina ku nool runtii laba soo koobi karo waxyaalaha Puntland horumarka ka jira iyo intii ay jirtay waxyaalaha ku talaabsatay marka hadda waxa weeye waxaad garan kartaan oo siyaasadda tan isjiidka iyo doorashooyinkii dalka la filayay inay waqti rabay qabsoomeen markii qabsoobi waayeen horta albaabkii waxa jabisay oo tiri Soomaaliya doorasho way ka dhici kartaa maamulka Jubbaland ba horta albaabkii jabiyay oo afarti laakiin waxa ka dambeeyay maamulka Puntland oo asoo israaciyo 12 hal maalin 3 gudahood ku magacaabay taasina waxay ku tiraysaa maamul wanaaga kalsoonida iyo dawladnimada iyo isku kalsoonaanta ka jirta iyo madaxweynaha hadda ka taliya Saciid Cabdullaahi Dani siduu ugu kalsoon yahay shacabkiisa iyo dalkiisa dadkiisa waxaan rabaa inaan hambalyo iraahdo 12 sanad ee ka soo baxday ee lagu dhawaaqay waxaan rabaa inaan fariin gaaban u diro iraahdo waxa idin sugahay waa taqaanina maanta dalka Soomaali wuxuu u baahan yahay haddeed nuu qof walba uu ogyahay maanta Soomaaliya waxa moodaa dib u noqotay marka waxa loo baahan yahay inay maanta xildhibaanada soo socdo 12 horseedka u yihiin maanta sidii Soomaaliya lagu badbaadin lahaa ama Soomaaliya dawladnimadeedii oo dhameystiran loo soo caalin lahaa kulli dawladii jiray qol oo meel bay soo gaarsiisay laakiin waxaan codsanaynaa maanta baarlamaanka imaan doono 12-aad inuu isbeddel la yimaado ummada Soomaaliyeed lagu badbaadinayo aad iyo aad baan u mahadsantihiin dhamaantiin ka soo qaybgalayaasha iyo sidaad waqtigiina u siiseen aad iyo aad baan idinkaga mahadcelinayaa sharaf weyn oo noo tahay inaan ka soo qayb galo xafladda Puntland aad iyo aad u mahadsantihiin aad iyo aad ugu mahadsanyahay gudoomiye Cali Jaamac runtii maasha Allah sida dheer uu fahfaahiyay maasha Allah history-ga Puntland iyo horumarka iyo halganka loo soo maray marka insha Allah intii dadkii hoggaankii uu ahaa Puntland oo dhintay ilaa uu naxariisto ilaa jannada uu ka waraabiyo inta noolna insha Allah runtii amaan iyo sharaf bay naga mudan yihiin marka insha Allah ku soconayna barnaamijka waqtigina yar yahay insha Allah waxaan ku codsanaa speaker-ada anba inay aad soo kooban fadlan 2 daqiiqadood insha Allah waxaan ugu xiga qof aad iyo aad noogu dheer community-gaan magac runtii weyn ku leh culimada magaalada kamid ah runtii culimada dhalinyarada ana ah marka Sheikh Horseed Nuux wala socotiin ku soo dhoweynaya Sheikh Horseed insha Allah soo dhow بسم الله والحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وبعد السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اولا وحن ربا بعد الله عز وجل ان نمهد عليه ولا لها حفله قروح بدن اسكو سو دبريد ان شاء الله تعالى لبا دقيقه انه كسو كوبيا
waxaan rabaa inaan idhaahdo kow diinteenu waxayna baraysaa in amnigu uu yahay saldhigga nolosha ama gogoldhigga nolosha, meel uusan amni ka jirinna nolol aanay ka suurtoobayn. qur-aankuna markhaati buu ka yahay, oo ducadii nabiyullaahi ibraahim calayhi salaam waa kii ugu duceeyey bulshadiisa oo yihi rabbi ijcal hada albalad aaminan warzuq ahlahu min athamaraat. wuxuu ugu duceeyey security, and after security that's when provision and prosperity comes. waxaan rabaa marka anoo taaka anba qaadaya oon u soo istaagay meeshan in aan u hambalyeeyo, inaan bogaadiyo, inaan dhiirigeliyo maamulka Puntland oo runtii 23 sano ee u dambeysay tusaale u noqday mujtamaca Soomaaliyeed, amni yagleelay, nolol yagleelay, bal mujtamaci Soomaaliyeed ee u soo qaxay ee soo barakacay hadda meesha jooga aan la odhan barakacayaal oo la yidhaahdo walaalaha Puntland. Waa arrin aan ku farxayno, waxa weeye arrin aan ka hambalyeynayno. waxaa qodobka igu xiga marka oon rabaa inaan ku soo gunaanado oo kale oon ugu hambalyeynaynaa dhammaan isimada cuqaasha xukuumadda Puntland, ganacsatadeeda, culimmadeeda, dhammaan bulshadaas in ay buddhigay u noqdeen nidaamkan maanta dowladdeena weyn ee Jamhuuriyadda Soomaaliyeed aan ku maaraynayno ee federalismka la yidhaah oo loo arkay maslaxad siyaasadeed oo lagaga gudbi karo ciriirigii siyaasadeed ee mujtamaca Soomaalidu ay soo martay. waan u ducaynaynaa, waanan u hambalyeynaynaa ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeyo. wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. insha allah waan sidaan ugu sii soconaynaa insha allah. waxaa noogu xiga qof aad iyo aad communityga magac dheer kule, runtii ganacsiyaasha magaaladan runtii ugu waaweyn ka mid ah, weliba aasaasiyaasha magaaladan runtii ganacsiga, waxaana la jooga ganacsate Aadan Balaag. insha allah Aadan Balaag kusoo dhawo insha allah. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ما هدا الله بعدي وحنا ما دعين ليا قبل قابياش حفلة تنقروح بضن عاوة أو لقمة عابي بحنا ما يام غير فر بضن دان دمعينا سوق هوبه مسوق هو بكر لكن وحنا ما نغيا قبلها الكفدي أرمان يو إن لاش لقوا أيام قبل سنتين حفلة تنقروح بضن وحنا كلهم ما حد نغيا يجنا رجع كسو غيب قال يوسف وهذا قعدت كتاعي يوسف يلاو ماي أنت أمريكان كجدبو anigu dhageli maayo xagga siyaasadda laakiin waxaan gelayaa xagga ganacsiga. waxaan ka yimid Puntland bishii 4aad markaan tagay waxaan indheendheenayaa xagga ganacsiga. waxaan rabnaa hadaba inaan isweydiino hadaynu nahay qurba joogta maxaynu geyn karnaa Puntland, waxaynu geyn karnaa habka ganacsiga ee dabada yaalla inaynu geyno Puntland. waa maxay habkii hore ee old fashion businesska in lagu beddelo habka casriga ah? oday baan ugu soo galay dukaan weyn haysta oo space badan ka bannaan yahay, balse waxaan ku yiri adeer haddii qof ku yimaado oo uu kula shirkoobo oo businesskan uu ka dhigo mid casri ah maxaad ka qabtaa? wixii adeer oo sii casrigu noqonaya waxaan ku yiri advertising baa lagu sameynayaa, social media wax layaada la sameynayaa, badeecadaada ayaa la garac gelinayaa, weliba wax sida ma taqaanaa Facebook waxaan ka taqaanaa maayuu yiri social media waxaan ka taqaan waxaan ka maqan idaacada ma taqaan idaacada waan normal maqlaabiir marka waxaan rabay waxaan ku yiri intana hadda haysatid hadii in meega ka soo gasho bishii kun buu yiri hadii qof aad siisid baan ku yiri 50% bishii inay ku soo gasho 5 kun waa faa'iideyaad waxaan lagu la qaybsaday adigana waxaad heshay marka waxaan rabaa inaynu dadka barno sidii old business ki hore in lagu beddelo kan cusub oo ah sida wax loo soo saaro wax loo waxay taasi waa contributionkii. marka la fiiriyo xagga siyaasadda markaa tagtid Puntland waxaa la waranayaa maxilibaan baa doonaysi waxaan umaleynayaa raggii aan isku aragnay madaxweyne Fish baa ka mid ahaa oo marka lagu arko waa laga naxayaa. waxaa laga rabaa marka inaan taasna maskaxda ku haysaan oo markaa tagtaan aad tiraahdaan waxaan u iimi in aan wax ini taro laakiin uma imaan inaan siyaasadda dhexgalo. waxyaalaha aydan haddaa tagtaan aydan ku kasoobayn waxaa ka mid a sheekadu markay socoto meel fiican markay marayso waxaa lagu oranayaa horta adigu yaa tahay, taasina waa wax ka caadiye yaan lagu katoobin. isku soo duuduubo xafladda Tancaawa waxay noo tahay run ahaantii mid aada u qiimo badan 23 guuradii Puntland aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dadka soo qaabiyey, kuwii ka hadlay, kuwii taageeray, aad iyo aad baan ka mahadnaqayaa. wasalaamu calaykum. aad iyo aad baa u mahadsantahay. hadda waxaan u malaynayaa dad badan Puntland haddii ay tagaan waxay dhahayaan xildhibaan maa doonatay, kelmaddaas waxaan ka baqaa dad badan inay Columbus sii joogaan.
waxaan moodaa xaggaasi dhanka ragga inaan u badnayn caawa dhan hadda waxaan jaleeci doonaa dhankaasi dumarka. Waxaa in haddana kusoo dhaweynaya mikrofoonka gabar dhalinyaro ah oo maaragtay abwaanada sidoo kalena maaragtay qaaday hees curise heesa badan gabayo badan oo runtii mataqaanaa khaastan gabayada wadaniga iyo heesaha wadaniga fanaaniin badan oo caana usoo qortay. Marka waxaa ila soo dhaweysaan Samsam Xaanshi Bedel. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa marka hore salaamayaa ummadda Soomaalida horteeda ka muuqda. Mar labaad waxaa u mahadcelinayaa walaashay Kowsar, walaalkay Ismaaciil iyo dhalinyarada dhammaantood meesha fadhida. Waqti uu gaaban yahay sida noo sheegay insha allah wax yarana usoo talagalaa insha allah gudagali doonaa. Mali maqlaarta marka hore bariidiyo booqashiyo salaam baan bulshan yahay idin waday dadka meesha buuxiyo bahwadaagta Soomaal ee booska yimidow salaam baaxad weynoon bariyo siday guddooma. Marka xigta budlaaniyo boqortooyadeenii ayuu beer ku tabayaa. Waa dowlad buuxdo baawar iyo awood leh. Waa dowlad buuxdo baawar iyo awood leh. Baahi way isdaayeen madaxweyne bilano boqoran oo aqoon la budla maamulaye macid bay u baahdaan. Deni waa bashaash bugtadii caruurtiyo daayartaba badbaadsho u beer nugul dadweynaha. Garaash waa nin boqoro ballan iyo axdibalo baajineen warkiise baxsan ciidda hooyiyo allahayo budlaan barake adduunyada allahayo wax baasiyo balaayada hareero mari boqortooyo weeye allahayo baraariyo bashbash iyo barwaaqo badigood ay ku waaraan. Aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha allah abwaanadeena Samsam Bedel aad iyo aad runtiiba sida quruxda badan le ay noogu akhrisay aad bay ugu mahadsan tahay. Insha allah waan kusii soconaynaa. Insha allah waxaa noogu xiga runtii qof aad iyo aad sagar noogu dheer lawyer Qareen Cabdiqaawi oo runtii communitygan qof aad iyo aad wax badan ugu qabtay ah dalkiina runtii qof wax badan kasoo ahaa. Marka kusoo dhaweynaya Cabdiqaawi insha allah inuu daqiiqada yar nasiiyo. Cabdi waahid igraal noqo hadii igraal Cabdi qowa magac fiican oo qareenka guud baad igu magac dartay oo abkaateena guud. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan horta waxaan bali u dirayaa runtii 20 guurada xaflada 23 guurada Puntland 23 sano waa age fiican weeye. Waa age runtii in the middle of big things ah kana soo kacay runtii adolescent life-kii oo dhalinyaronimadiina kasoo tegey welina aan u gaamurin oo konton jirkii meelihii waxyiga aan gaarin. Laakiin waxaa ii muuqda runtii Puntland inay tahay meel afkaarta dowladnimadu runtii ay ku badan tahay oo runtii dad badan oo kaadiriina oo dhismaheedina runtii saldhig weyn u ahaayo iyagu sameeyey markii dambena runtii inaysa kala tegin oo ay safadhiid noqon oo runtii hadda gobolada dowladaha federaalka dowladda ka mid ah runtii Puntland not kaliya inay aasaaskii tahay haddana waxay waa wax progressive ku jira oo runtii socdo weeye oo levelka runtii gobolada kale waxaad moodaa xoogaa inay ka ayada iyo Soomaaliland marka la fiiriyo runtii waxaad moodaa the same standard inay yihiin oo xagga good management-iga inay sameeyeen. Waxa kaliya oo aan oran lahaa haddii la soo kiciyey nabad waa la helay waa run laakiin nabaddu runtii waxbay fura u tahay ma ogiyada inku ayada ma ahan waa in wax lagu helaa nabadda oo dadka baahida in lala diriro nolosha la macaansado oo noloshu ay noqoto runtii nolol macaano governance-gu aysan noqon kaliya only by name laakiin ay noqoto mid wax tarta dadka sida ay wax u tiri ka dhana waxa weeye horta waa mid dadka talentigiisa in la daayo. Nabadda marka la sameeyo waxa weeye inuu qofku nabad fikir ah
iyo nabad maali ah iyo nabad physical la intaba inuu helo runtii marka la daaliyo qofka oo la daayana qofka asaga wax soo saarkiisii marka dhiiqaya oo qofku tayada ku jirtaa asaga ninka la yiraaho Dr. Dani intuba runtii way lahaayeen sida ka muuqata vision ay inay dadka isu keenaan oo runtii diversanka iyo waxaan ka baqayaa inaan ku talax tago marka aan isqabto waxaan isleeyahay aynu daadajina maamulka oo runtii hadda qalfoofkan guud oo inoo dhisan oo Puntland waa madaxweynihii structure-kii baarlamaankii inaysan noqon dowladnimada oo runtii hadda Soomaaliya oo dhanna ciladaas ay haysato dowladnimadii oo dhan waxay u shaqeysaa hadaad fiirisaan 3,000 to 4,000 baan dhahaa xamar yacni iyagu mushaar ka qaata ama baarlamaanka ahadeen ama baarlamaanka kor ahadeen mid koose iyo janamada iyo wasaaradahaas laakiin wixii kale adeeg ahaa oo runtii dowladnimadu runtii ay ahayd inaysan weli gaarin Puntland waxaan uga fadhinaa in ay daadajiso maamulka oo local governance-ki runtii in la dhiso doorashadana runtii la bilaabo I believe Puntland cross section ka ay taaganta hadda waxa weeye are they really in a position of a democratic society in rabaan inay noqdaan oo waxaan la magacaabayo waa sax weyn ku meel gaaray laakiin in Puntland nabadeedu ay keento in gaalkacay dadku iska doorto maayirkeeda doorto in qardho la doorto in boosaaso la doorto oo mega city ah boosaaso hadda runtii 1 million 2 million people ay ku nooshay xamar cadaan marka waa soo gabagabeynaya waxaan isleeyahay hope inaynu aragno the infinite time yaani time aan had lahayn in Puntland ay ku socoto mustaqbalka dheer soo socda assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh aad bugu maasan yahay qareen abdii waahid marka ma sha Allah insha Allah annagu ku sii soconayna runtii waxaan noo haday ila 3-4 speakerro marka runtii waan soo gunaanadeena speakerada dhanba kadibna insha Allah fanka iyo fanaanadii waan wada joogaan kulli insha Allah baan bilaabaneena waxaan ugu xig cunug dhalin wiil dhalinyaro runtii oo ma sha Allah community gaana diyaad magac kule oo runtii haddeerna musharax ah u tartamaya school board oo magaalada Columbus Ohio waxaan u maleynayaa inuu nala fadhiya Maxamed Cali Maxamed Farax waa kana Maxamed Farax marka wiilkan gudiga magaalada u tartamaya marka wax barashadeena marka fadlan waa wax aad iyo aad ugu baahan community in ogaadaan runtii wacyigelinta u baahan dadka in la xasuusiyo is diiwaan gelinta iyo codeynta qof Soomaaliyeena dawliga haduu meesha fadhiyo runtii in garab la siiyo marka ku soo dhaw Maxamed Cali jazakum Allah Ismaaciil wa maadsantay walaalkay assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh magacayga waxa la dhaa Maxamed Farax waxaan u taaganahay gudiga wax barashada ee magaalada Columbus Ohio already primary waxa ku soo guuleystay hadda waxaan sugaa waa general election ka waxaan isku soo sharaxay adinka dartiin ayaan isku soo sharaxay booskan waa meesha miiska caruurteena go'aamada lagu gaaro waa boos aad iyo aad muhiim ah waa boos volunteering ah oo mishaar lagu qaadan waxaan u soo istaagay in aan caruurteena ay helaan wax barasho tayo leh ay gaaraan mustaqbalkooda waarid kastana wuxuu jecel yahay caruurtiisa in ay gaaraan heer sare ay ka gaaraan wax barashada taas iska ma iimaaneeso hadii aad u soo garab istaag weesid caruurtaada aad u heelin weesid oo codkaadan ugu heelin weesid marka maadaama aan booskan uu yahay boos aad iyo aad muhiim ah waxaan iga codsanayaa insha Allah October ayay bilaabaneysa October 5th waxa bilaabanaya early vote ila waxaana soconaysa November labadeeda booskan ma ahan district ma ahan waa city wide waa Columbus oo dhan xaafadaha waxa ka maqan on Westerville iyo Hilliard iyo Dublin meelahaas dadkaas ayaa ii codeyn karaan laakiin hadii aad degan tahay Columbus Ohio oo yaani iskuulaadka school districtigaada uu yahay Columbus City Schools waxa waa ii codeyn kartaa booskan wuxuu muhiimadda uu noolayahay waxa kamid ah yaani sida hore ay igu sheegay booskan waa meeshii miiskii lagu gaari jiray go'aamada marka hadii aan fadhiisto waxaan ansixinayaa insha Allah in caruurteena ay helaan maalinka ciida of in ay helaan laba maalin oo loogu talagalay sidii oo caruurteena ay uga walwal lahaayeen
waxaan doonaynaa carruurteena inay ka walwalaan ma rabno itixaanka dhaafaya ama galaaska fasalkaas maalinkaas dhaafaayo. Waxaan doonaynaa insha allah waa xaq ay leeyihiin inay maalinkaas oo fasax ay helaan sida fasaxyada kale, sida yuhuuddoo kale iyo kiristaankao kaleba. Midda labaad aan rabo in aan ku soo daro waxaa ka mid ah insha allah luuqadda soomaaliga ayaan rabaa inaan soo ansixiyo siday carruurteena luuqadda u baran lahaayeen. mid kale aan rabo in aan ku soo daro waxaa waaye insha allah carruurteena Mareykanka ku dhashay oo first generationka ah ESL programska loo dhigo in laga joojiyo oo yacni carruurtaasay toole waa carruur Mareykan ah sida Mareykanka carruurtoodo kale loola dhaqmo oo first grade caadi ayagoo ESL gaarin loo hor bilaabo. marka insha allah aniga waa soo xilqaamay booskan waa volunteering position, anigana engineering aan bartay, electrical engineering, xaggaas ayaan lacagteyda xalaasha kasoo shaqaystaa. laakiin waxaan rabaa inaan wax u taro carruurteena. marka insha allah codkiina igu saacideeya insha allah. jazaakum allah waraxmatullaahi wabarakaatu. asalaamu calaykum. saa uwada jeedaanba maxamed cali waxa waaye wuxuu ku dhashay qaxooti laakiin maanta waxa waaye engineering ilaa Washington 50 states inta ugu badan kasoo shaqeeyey. laakiin goortii dambe wuxuu go'aansaday inuu kusoo laabto Ohio markuu ogaaday cabasho badan oo runtii ka imaatay hooyooyinka caruurta. marka waxaa idin ka codsanaynaa dhammaantiin inaad maxamed cali la shaqaysaan, garab buuxa aasisaan. waxaa moodaa xoogaa dadku inuu caajisay oo dad badan isleeyihiin maxaa dhacay maanta, heestii Puntland meeday, tii Soomaaliya meeday, tii Danay meeday, waa soo soconaa, yaan la caajisin. haatan waxaan rabaa inaan u yeero, laakiin inta aan u yeerin mar labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadkii hawshan kasoo shaqeeyey. waxay hawshan bilaabatay shaqadeeda muddo runtii isbuuc ka yar, laakiin dad baa waqti badan ku bixiyey, shaqadoodii fasax ka qaatay ay ka mid tahay Hibo. Hibo Cusmaan Cumar, ha loo mahadceliyo runtii, without her maysa qabsami lahayn xafladan. sidoo kale Soomaali haddaan nahay waa isku tashanaa ganacsatada Soomaaliyeed. runtii qof dadkii waxbaday dhammaantii waa mahadsantiin, ma kala socsocaayo. laakiin halka waxaan rabaa business cusub oo kusoo kordhay Soomaalida. RH haddaa magaca qaldo waa laga sixi kara. RH business RM collection muda cali kusoo kordhisay Columbus oo runtii asagana support fiicanna siiya. hal mar u tagnay si fiican ay noo soo dhaweyso. weliba ani waxaan u malaynayaa first time arkay ahayd, waji fiican ay nagu soo dhaweyso. mar gabdhaha khaasatan dukaankaas waa inoo ballan insha allah biidnillaah. fanaaniin badanaa banaanka taagan caawa insha allah, waqti badan waa isla qaadan doontaan. haatan waxaan rabaa inaan u yeero hodan Shabiin oo hees Puntland ay leedahay noo qaadi doonto. ila soo dhaweeye. Shut up.
إن شاء الله وحنا نقدم لبعض سبيكر أدب بأوصل كوكبنا إن شاء الله سبيكر هذا محقق عصني الله ولبعض دقيقة رنتيني أدب سوكوبان فكسبان دريم إن وقت ينو أدب سو يرانيو إن شاء الله سبيكر كنا وحجة وأوجاس بشير أوجاس بشير إن شاء الله كسردو وأوجاس رنتي أدي أدب مقعي شرف يقيمه بنوقف ليه إن شاء الله إنه هذا اللي يستجنا كوكب فيديو أدي هذا ما استوى سردو بسم الله الحمد لله عوا القهوة على غير بقية عوا أنا واحد بانو فرح سنة هاي وعانو كفر حسنة هاي صدحي لا تنقول هذا بطلان عاد بانو كفر حسنة هاي بقى هذا فرحين بقى أنا ذو كفر حني بقى إنه كفر حين بقى أنا سقوط فرحني كل جين runtii budlaan waxa weeye dhulka ilaahay uu kala fadli badan yahay baa leeyahay waayo kamba meel buu ku yaala masajidkana meel buu ku yaala way kala fadli badan yihiin ninka muuminka dhulka meeshu mar dhul maro oo dhul maro waa alxamdulillah istaa dhulku ku xun marku kor marana uu subhaanallahi istaa waxa uu la jeedaa budlaan waa dhulki uduga waa dhulki hadaarada waadulkii ilbaxnimada waadadkii waxa weeye waadadkii soo jireenta ahaa ee Soomaali taariikhda kula haway awa sadex ilaatan guurada budlaan iska maynan imanin ragba keenay ragba u fakaray maskaxdiina baldib u celiya 23 sano ka hor Soomaaliya sayahay dadkii ay isku dalka ahaa inay wada joogeen baa ku soo qaxay oy badbaadiyeen oy dajiyeen taa maxaa keenay rag baa ka taliyay siyaasiin baa ka taliyay aqoonyahan baa ka taliyay odayaal baa ka taliyay way fariisteen marxaladda Soomaaliya ku ka taagan markay arkeen bay dadkoodii u fariisteen beelahoodii bay isugu yeereen dawlad bay dhiseen saddex iyo labaatan ka sano dadkoodu waxbay baranayeen biyo nadiif ah cabayeen wadooyin bay samaysanayeen dawladnimada ka muuqatay meesha dadka qaarkiin uu silacsanaa ama iyaga ay qaxooti u soo noqonayeen oo imanayeen arintaas waa arin lagu farxa weeyay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynayaashii Puntland soo maray oo sida dawladda Mareykanka la isugu dhiibay dawladnimada la isugu dhiibay oo nimba wax ku soo diray kuwa dooyinka dhisa kuwa airport dhisa ku xag waxbarashada wax ka qabta ka xag horumarinta dhaqaalaha wax ka qabta ku xag nabadgelyada wax ka qabta runtii way isu soo dhiibeen sida dawladda Mareykanka isugu soo dhiibtay xilka madaxweynayaashooda isugu soo dhiibeen waxayna maanta soo gaarsiyeen Puntland maanta jirto ku dayo ayo ku dayo in la ila runtii way mudan tahay hawl fiican bay qabteen ragaas shacab fiican oo la tashada madaxdooda odayaashooda culimadooda aqoonyahankooda siyaasigooda ayaga maanta Puntland halka dhigay waxyaabaha ay kaga duwan tahay dhammaan inta kale Soomaaliya degantay waxyaabaha ay kaga duwan tahay ayaga iska lahaa ayaga saldhig u ahaa hadii aan shacabka Puntland hadii uu wanaagsanayn waxyaabaha Muqdisho ka soo fanfaniinayay baa sida dadka qaarkood loo dhagtaagi lahaa laakiin waxay goosteen dalkooda dadkooda diintooda wixii ku saabsan inay u midoobaan wixii jaga ku saabsan wixii jaga ku saabsan iyo nin taageeradii xamar ka timidna way laaleen danta ka miimsan ee qadiyada guud iyo Puntland jiritaankeeda ka miimsan wayna yeeleen guuleysta asalaamu calaykum sidoo kale halkan waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo weli mahadcelinta waa ku jirnaa waxaan halkan uga mahadcelinayaa Safari Travel Agency ayadana ka qayb qaadatay caawa xafladan halkan aan ku qabanay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin sidoo kale Red Sea Restaurant maxaa waaye Red Sea Restaurant oo ku taala 161 iyadana qayb weyn bay ka qaadatay habeenkii ku shireyna marka waxaan leenahay thank you so much aad ayaa u mahadsantihiin waxaan wali ku sii gudan jirnaa hadaladeenii caawa halkan dabcan dad badan baa caawa halkan ka hadlay welina hadda waxaan moodaa dad badan oo qiimo leh inay isku sii jir ku sii hareen laakiin waa soo yareynaynaa waxaan rabaa inaan u yeero shakhsi Soomaali community ku ah qaali ku ah muhiim noo ah runtii ka qayb qaatay dhisidii dowlad goboleedka ugu horeeya Soomaaliya Puntland waqti badan galiyay waxay la soo dhaweysaan sacabka hadda idin daaya aniga hadalka ii daaya
waxay la soo dhaweeyeen Cabdul Qadir Barre Timajila. aad baa umadsantaa Kowsar Ismaaciil, aad baa umadsantiin. Asalaamu calaykum. xoogaa caajis miyaa jira? ragga ma rabo inuu fiiri xagga fiirinaysatiin. waa ragga anigu isuma wanaagsanin. wixii mahadcelina iyo shaqadii lasoo qabtay aad baa loogu mahadceliyay dadkii shaqada qabtay, raggii halkan ka hadlay, dadkii hadlay oo dhan baa ka hadlay, dadkii xaflada noo daadihinayana waa ka hadlay. Waxaan marka jeclaan lahaa wax yar inaa idinku raalli qalbigiina dhegihiisanaba ama haysaan, labaana soo koobayaa xaflada. dadku waxaad moodaa fanaaniin badan baa u jooga inaan meesha ka cararno qoladayadan. marka waxaan rabnaa si aan u degdegno dhegaysta wax yar, maydan la tahay wax yar dhegaysta, marka waa soo koobaya aniguna. horta waxaan isugu nimid caawa waxa weeye laba arrimood. waa mid dad ninba ereygaas waxaan u leeyahay waxa weeye heesaha soomaalida waan akhriyaa, lyricskiisa waan dhegaystaa. marka nin fanaaniinta cusub aan aqoon baa akhriyaa lyricskiisa. marka wuxuu leeyahay, haddii aan guyaal badan ku gumowninay dibadaha, haddii guulla nagu simo waa inaan ka guurnaa. ya ma garateen? marka wuxuu tilmaamay intaas oo degmo oo soomaali oo dhan bu degmo usoo qaatay, degmo heblo waa inaan u guurnaa buu leeyahay. markii dambe wuxuu leeyahay, soo gabagabayntana geesaha nugaal iyo garoowaan degaynaa buu yidhi. ya marka caawa garow waa sheekadeedu ku ekaanaysaa xaggii xagga u dhaafanayaa. horta hambalyo saddex iyo labaatan guurada dowladda Puntland si fiican aan isu dhegaysan, hambalyo lix madaxweyne ayay soo madhay Puntland oo isku bedelay. lix madaxweyne, cabdullaahi yuusuf laga soo bilaabay ilaa iyo cabdullaahi yuusuf, maxamed cabdixaashi cadde, cabdiraxmaan dr farole, dr cabdiweli, dr siciid cabdullaahi daani. lix madaxweyne ay soo mardhay saddex iyo labaatankaas sano. taariikh weeye, maamul iyo gobol intaa soo maray ma jiro, dowladda soomaalida xataa intaa soo maray. wax lagu faano oo soomaali ku faanto maahan Puntland keliya, waa wax soomaali oo dhan ay ku faani karto, waayo waa dhul soomaaliyeed, waa dan soomaaliyeed, waa dalkeenni Soomaali. Puntland markii la dhisay waxaa la yiri si aan u kala badbaadno annagu ugana badbaadno dadkeenna, soomaalina aan u raadnino, aan dhisno wax aan ku kala badnaadno, iyo sharci inaan samaysanna kala celiya. soo wax lagu farxa maaha, soo wax qiimo badan maaha. maasha allah dhahay idinkoo kulligiin u ducaynahaya, allah u kordhiyana dhahaya. waxaan rabay meelo badan inaad taataabto, laakiin qolyaha igu dhegay waxay yidhaahdeen ha nagu dheeraanin adeero. ya rag baa ila hadlay, laakiin waxaan leeyahay saddex iyo labaatan guuradii Puntland maanta hoggaanka jooga, meesha uu ka soo ambaqaaday iyo meesha uu sii wado, iyo mid walba maalinta soo qabanaya horumar ka sii wanaagsan kiibaa noo muuqanayay, hididiilaa noo muuqanayay. maanta meesha aan marayno dowlado afrikaan ah oo badan, wadamo badan afrikaan ah tegay, baa xaqiiqadii aan gaarsiisnayn, xaqiiqadii aan Puntland gaari karin. waan ogahay anugu Sierra Leone baan jooga, nal light shaqaynaya ma laha Sierra Leone, traffic light ma laha. can you believe that capital Freetown. Puntland maanta wax loogu duceeyo soomaalina ay ugu hambalyeyso, iyaduna soomaali ay tiraa ilaahu soo gaarsii, waa dadkeennii, waa dalkeennii, dhibaatadu meeshay ka jirta gurigaaga iyo gubanahayo kale weeye, iyagana waxaan leenahay allah soo gaarsiiya meeshaas, waa walaalaheen, waa ehelkeen, waa dadkeenni nabadaas, si aan kulligeen hore ugu soconno. soo idan lamaaha sidaa waa wada ducaynaynaa marka inaguna. intaana iloobin, halkan wiil baa kasoo istaagay, xafladda waa uga faa'iidaysanayaa, wiilka waa tartamayaa. wiilka musharaxa injineerka aawa ma baxay wiilka injineerka musharaxa? waxaan inaan wax idhaahdaan rabay, marka waa ka sii soconayaa, waa sugayaa intuu ka imaanayo.
waxaan rabnaa inaanu caawa halka isugu nabad kaliya inaanu farxno kana qayb ha kala hada wilkan waa musharax board of education ku ordahaya qofkii Soomaaliya oo ugu horeeyay oo u ordaya jagadaas maahan city council maahan state representative waa board of education waa education tacliinteen iyo caruurteen meeshii aadeen weeye siduu inoo sheegay anigu Cabdiqaadir ahaan aabihii ma rabo inaan barto hooyadii inaan barto ma rabo reer ka yimid inaan barto ma rabo maalinta la ii sheegay baan waxaan waa wiil Soomaaliyeed anyway waa wiilkeena waa taageeraya waana dhisaya ma iman weydiisan laakiin waa iga go'anta inaan dhisnaan rabnaa waa wiilkeenii caruurteen role model u yahay kuwa kalena intaasoo jagana waa inoo bannaan tahay waa inaan isu taagnaa waa inaan meesha wax ka noqonaa waa inaan dalkan wax ku yeelanaa marti ma nihin waa ku dhisaynaa adigana dadkaaga u shaqaynaysaa soo dhowow adeer waxaan rabaa inaan xuso dadkii aasaasay Puntland dhaqaale iyo guryo la dego iyo hoteello midna ma lahayn xaqiiqadii raggii joogay baa ii sheegay maalinta garoowe gabdho iyo rag bay ahaayeen oo aasaasayaalkii ah 21 qof meel ay ku shiraan baa laga waayay garoowe can you believe it 21 person guri ah hotel ay degi karaan baa laga waayay garoowe shir ku qabsadaan maanta hotel nimba maalood wuxuu ugu lahaa hadda waa joogay hebel oranmayo hotel hebel qaali weeyo 100 iyo xoogaa weeyo anuu ma seexan ya sawax lagu farxo maahan marka horumarka intaa la eeg dowlada ma samaynin macaawinana laguma samayn amisoonna ma waardiyeyso ciidan ajnabina ma joogo dadka iyo caqligooda iyo xooggooda iyo murqooda iyo jeeggooda ku dhiseen dadkii dhisayay Puntland anigu waan garanayaa wallaahi caawa imaydnaan dhaarin jeeggayaga baanu ugu goynay tigido raggii ugu horreeyay aadaya shirkayna wax ka dhisaan nin baa nala hadlay hebel oo caanka ah Soomaaliya adduunka laga yaqaan waa garanaysa hadaan sheego wuxuu yiri hebel anaa ka bixinaya tigidka caawa waa sheegaya magaciisa Cabdiqawi anaa hebel ka bixinaya tigidka idinku inta kshanta kala bixiya tigidadooda maasha Allah dhahay soo wax fiican ma meeshan kan mid fiiriye marka ma rabo inaan ku dheeraado hadalka waa qosho koobaya anuu xiridan leeyahay hadalkii waa la gabagabeeyay laakiin waxaan rabaa anuu mana heeso mana gabyo laakiin imba waxaan rabaa gabdhaha inaan hal era era ragu haday xanaaq ay iga u taala ya nimba nimba gabar jacayl u heesay amaanay marka wuxuu jacayl ku tiro weey tiro adad tobamba wuxuu yiri jacayl ku tiro weey tobamba u horeeyay buu yiri jacaylkii oo dhan tobamba ugu horeeyay buu yiri saddex baa ka tilmaaman buu yiri anuu marka qurux baan u bedelayaa quruxdu toban weey toban baa u horeeysa saddexda quruxda ka tilmaaman baa idinku amaanay caawa aad iyo aad baan u amaanantiin xafladdu waa noo xiran tahay aad iyo aad baa u mahadsantiin dhammaantiin raggana waa mahadsantihiin kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin dadka imaan doona kuwa na soo gaarin wixii naga khaldamay iyo wixii noo qabsoomi waayey iyo makrofoonka ciddii mudnayda aanan u dhiibin wixii naga khaldna cafiya raalli ahaada mas-uuliyadda waa qaadanay soona dhawaada aad baan idin raalli gelinaynaa waxaan haddana weli u sii gudbaynaa fanaaniintii waxaa inoo jooga hee waxaa inoo jooga Cabdiweli Sayidka أحمر رستا الكعسة قيس ولا شن هذا شابين مركز رنتي فانك هذا رنوب لابنيا وحير برا بين أن كسر جنا نظر رنتي سكوبن قف رنتي عادي أتقال نوجو ولا شن هبو إني سو استاك ترى بلاها فضلا هبو سو استاك ولا شن رنتي سيقال نوجو تاي حفلة دان لف دبرني وهاي رنتي لما سكوبي كرنتي ديق عدي سكان أنا لشوجا deeq cad asagana wuxuu ka mid yahay runtii dadkii ay dhiyadan iyo qaban qaabadan asagay hibe haween barkii minnaydan soo wici jiray labada qof aad ka noo dhibay ka mid ahaayeen markaa wax fiican baa qaatay deeq cad maye aad u mahadsan tahay uma jeedo laakiin runtii waxa waa shakhsi shaqo badan la soo qabtay caawa hibe diyaar waxay halkan u taa inay dhahdo dadka ka soo qayb galay xafladan oo shucuurtooda iyada madaxweynaha la joogin u dabaal degayaan
inay taageero siiyaan reer Puntland, inay dhahdo thank you mahadsantiin hiba soo dhawo. Waxaan aad ugu mahadinayaa dadka ku nool Columbus Ohio oo aan maaragtay kala harin kulligoodba, ganacsatada kulli, shaqaalaha kulli, aad baan idinku mahadcelinayaa. Without you waxba ma qaban lahayn annaga. Aada u mahadsantahay hiba, aada u mahadsantahay. Runtii waxaad moodaa Soomaaliya oo dhan baa caawa ujeedood u jeeda, lama kala harin, waa loo dhan yahay xafladan. Aada u mahadsantiin. Haatana waxaa ku soo dhawaynaya Ismaaciil si qofka xiga inoogu yeeray fanaanka qofka noqda. Insha Allah fanaanka waa galaynaa. Waxaan rabaa inaan hal qof runtii xuso, walaalkeen Yuusuf Xaaji. Aan jecelna wax yarnu istaago insha Allah. Yuusuf Xaaji runtii waa musharax runtii tartamaya oo District 9 oo Minneapolis, Minnesota City Council buu olole ugu jiraa. Xalay buu xaflad runtii weyn loogu qabtay Columbus, Ohio. Marka runtii waa qof aad iyo aad qaalina ugu ah reer Minneapolisna. Aad iyo aad mashallah. Sadow Yuusuf, sadow. Ralla hada wax xoogay. Halkaan soo istaag Yuusuf. Ninkan waa Saciid Yuusuf Xaaji. wuxuu la dhashay senator Maxamed Yuusuf Xaaji, senatorkii hadda geeriyooda Allah naxariisto. Xalay xaflada waa ka wada hadal ka sheegay, waa ku celinaya caawa. Dadku waa ka badan yahay intaan, dad badan baa jooga caawa. Waxaan rabaa taariikhda aan dhegaysataan. Anigu Yuusuf Xaaji waa la sheekaystay, Maxamuud General Maxamuudna waa la sheekaystay. Waxaan idhi magac baan rabaa inaan idiin bixiyo, gift from the god baa idiin bixiyey, baa Ilaahay baa nakiin siiyey baa xaqiiqadii waa ku yiri. Waxaan u yiri sidaas, dadkeennu markay soo qaxeen Soomaali iyagoo kala soocin bay waxay yidhaahdeen halkan hadday yimaadaan oo aan dejinno kuwii xaggana islayn mayaan, iyaguna islayn mayaan. Meel lagu nastay noqotay Kenya oo qaxooti lagu noqday oo la fariistay oo salka la dhigay oo xoolo laga helay. Maanta Kenya dhaqaalaheedii baynu maamullaa. Walaalkiis weeye Senator Maxamuud Maxamed Yuusuf Xaaji, ninkan wuxuu u sharaxay District 9 ward ku yaala Minnesota. Qof kasto inaga mida oo ward 9 families dadkeenni baa degan, hala la hadlo, hala taageero, dhaqaalaha la siiyo. Annaguna xaal dhab waan dagaalanay, waxbaan qabanay ilaa shalay, ilaa maalintu yimid. Haddana jeebka gacmaha la gabdhuhuna dahabka qaar hanoo gadaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Maasha allah, jazakallahu khayran, jazakallahu khayran. Aada uga mahadsantahay majla insha allah. marka walaashayn hodana wax ku wareejinaya insha allah walaashayn Kawthar insha allah inuu walaalkeen asagana daqiiqadiisa hadalka ku soo mahadceliyo. Soo dhow insha allah. Assalaamu calaykum reer Ohio. Shalay baa af Soomaali ku hadlay, aad baan igi qosin lahaa laakiin English baan ku hadlayaa maanta. Yes, okay, ma 1 minute aan leeyahay. And thank you very much. I'm here to support and also I'm a big supporter of Puntland, have always been all my life. And yes, your history is long. History yina, history yirma aha, history dheer baa leedihin, taariikh dheer baa leedihin, kulligayna taariikh dheer baan leenahay, taasna waa muhiim. And waa inaan isku mid aan noqono insha allah, hal meel aan u soconno, waa isu baahannahay, ehel baanahay, waa isla dhalanay. Amanka inaan badino insha allah, taageer Soomaali inaad taageertin. I want you guys to support all Somali insha allah candidates who are running here yarba jira hata Ohio musharaka ah iyo also in Minneapolis. So I don't have time. I really want to, you are inspiration Batihin, you're a big inspiration for all of us. It's something we all want to be, and I hope that every person or magac Soomaaliyeed leh inuu nugu daydo insha allah mahadsani. Thank you very much. Hello maasanta hey sidaade hey ahmed sayid ka sida raali ahaada. Oh,
Thank you.
Sotto un po' si nade, sotto un po' si nade, sotto un po' si nade.
Let's go.